xildhibaan axmed maxamed dhakool oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada ee soomaaliland oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada hargeysa ayaa waxa uu gebi ahaanba ka soo horjeestay xuska maalinta 18 May oo maalmo yaroo koobanay inooga harsan tahay sidii maalintaasi loo xusi lahaa. Xildhibaanku arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi: "May dadku siyaabo fara badan oo kala duwan isugu khaldaan. Maalinta xornimada waxay ahayd Soomaaliland iyo Soomaaliya maalin taariikh u leh. Detaayada la isugu khilaafsanaa. Laakiin 18 May maalin gobonimo maaha. Waa maalin meesha SNM tareen iyadu ay leedahay ay ku cabarayso. Soomaaliland uma aha maalin taariikh leh. Soomaaliland uma aha maalin taariikh leh. Waa maalin beesha SNM iyadu ay calaamad sita u dabaaldegayso. Weliba meelaha darafyadu maalin madow bay u yaqaanaan. Maalin dadkoodii la qixiyey, boohooda la qixiyey, boorama la qixiyey, ceergaaba la qixiyey bay u yaqaanaan. Waxaana kalifaya midnimadii Soomaali lala galay 26 June baa beesha SNM xanuun ka qaaday. Xanuunkaasaa kalifaya inay maalintiina ka guuraan. Maalin kale oo iyagu dumarkoodii caruuraha dibadda u soo saaraan ay u dabaaldegaan. Marka waa maalin reerkaas u leeyahay, beesha SNM leedahay. Maalin qaranna maaha, umana dhaqan maalin qaran. Nimaha doorashooyin wax farabadan baa ku garaarsan. Wax farabadan ku garaarsanna waa wax komishanku ay sheegeen, axsaabtuna ay sheegeen in la abbaarana la iska indha tagayo. Waxaana ka mid ah ugu weyn arrimaha saabiqeybta. Saabiqeybtiga hadday beesha shaq doorasho ay leedahay iyadu qabsanayso, ha qabsato awal buu qabsan jirtay. Hadday laakiin doorasho la wada leeyahay oo beelaha Soomaaliland ay wada leeyihiin in la qabsado la rabana, waxaa rabaa saabiqeybtiga. Saabiqeybtigana madaxweynaha kuwa isaga madaxweyne qaranka isagaa laga rabaa proposal uu la yimaado. Xildhibaanku hadalkiisa si wata ayaa sidoo kale waxa uu ka jawaabay hadallo ka soo yeeray gudoomiyaha xisbiga mucaaradka uu cid injineer Faisal Cali Waraabe. Xildhibaanku oo ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi: "Faisal baan arkay arrintan ku waxaysanaya oo golahan caaya. Aad baan ugu xumaysay Faisal in joogta ay u noqoto inuu golaha caado 24 saacadood oo mashruuc badan oo kala duwan ma istaahilaan cay weliba shirgudoonkooda. Waxaa rag buu aad u calaamadsanayay sida baasho kale baasha ay ma istaahilo isagana kama istaahilo. Waa nin odaya gubanimada Soomaaliduna in la iscaado ma midna. Faisal wuxuu yidhahdaa isxambaar daadeer magaca iyo qabiilkayga kuraastayda baa nagu soo xambaaray. 6 kuraas oo aanu lahayn baanu siinay reero oo kuraastaydana soo fuulay. Haduu doorayo inuu xambaaro kuraas dee meel Faisal waaba siin lahayn kuraas meeluu naga soo xambaaro baa jirin. Isxambaarka kuraastayadaanu saarayn hadeerna haddii doorasho dhici weydo kuraastayadaanu soo fuulana. Marka waxaan leeyahay Faisal isxambaarka ha iska daayo cillada kale keenaysa. Hadalkaas hadduu halkaa joogi waayo hadallo kale afka lagu daayaan odhanayna baashire anan odaya isxambaar kuma fadhiyo kursiga magacii qabiilkiisa iyo qofnimadiisa kursiga ku fadhiya. Ha iska daayo cayda caamka ah qofkii cillad ka sheeganaya sida uu shaqaynayo iyo shaqadiisa. Shaqadii maalintii dhuto halka kala dhacdo kale waa lagu dhaliili karaa. Anigu baa ku dhalinaya qofkaan laakiin ay ma istaahilo. Gobonimada Soomaaliduna in telefishinada laiska caado ma wacna in qabiil la caado." Xamse Jaamac Xuseen, Xamse Awowo, Star TV, Hargeysa.